وذاك السود هو ذو مانتي الحاد بش رمضان ما انتو حن ذي حيا مرق مركلة مرقي بابن كوهي سبريحني ومصر وكابش يو ضبع أسي أما كارود هل كان وحوي وحوي بصل تشنشاح يو تون أما سنجبيل هل كان ودقاق انتا ايان ما انت حد مرق إذا كاق سمعين دونا سود هذا دبو ذاك مركو ربو حنكو بلابيها حنكو بلابيها بدرير ayaan ku bilaabayaa kadibna ma basugayba basashii iyo waxan jinja iyo waxan isku daraya in tonti inta ayaan markiiba sameynaya kadibna annu eegayna intu socon doona marka wadaagay basashu marka iyo tontu brown noqotay ayaan waxan ku soo daraya digaag digaag soo markaa iyaduna la falgelinayo basasha ilaa uu brown ka noqonayo suweyna markaas waa basashii iyo ya kale iyo digaagii waxaan ku soo darayaa hadaba carrot ama dabacase iyo waxaan isku darayaa marka cabbage intaaba oo ku soo darayaa insha Allah saasan markaa isku walaaqayaa gibi gedeba anigu markaa doonaya inay isla wada fal galaan kadibna paprika oo markaa barbaroni ku darayaa usbuuyin kala duwan ku darayaa iyaduna kamsar halka ayaan markaa markale isla fal gelinaya markaan sidaas isla fal geliyo ayaan misirki ku soo darsanaya hadana markaa مصر going to do it as a مصر right كدبان إذا نمر كلا سلح قلنايا ودقاقي ومصر كي وكاروت كي وحوي كابش تون بصل شنشا إيو وليبا مركا يعني رب هذا مركا بربروني oh mamma mia wadaaga hadda markuu isdhex galeen oo dira dareemay inay isdhex galeen ayaa waxa ku shubanaya 5 liter oo biyo waxa ku xiran tahay hadba inta qof aad unta siinayso ayay ku xiran tahay marka anigu intaas aan ku qiyaastay waxaan haynayaa hadaba 10 daqiiqo 5 iyo 10 daqiiqo ayuu ku jirayaa markale waa digaagii waa misirkii waa karootkii ama dabacsihii waa kaabashkii iyo weliba toontii basashii chincha waa intaa markaasaan maxaan samaynayaa hadda intaa markaan isku qabto isku soo wada dhaweeyo dan duuniyo filfil yar ayaan ku darayaa su wada dhex galo imika ayaan noo daboolayaa waxaanu sugnaabaa waa 15 minute alright let's see waan ka daboolkan ka qaadayaa waxaan eegaynaa marka xaalku siduu yahay bismillaah masha Allah kadib waxaan ku darayaa parsley baan ku soo xirayaa haddana marka waxaan sameynayaa waan ka daminayaa marka waanan daboolayaa 10 daqiiqadood maartay ayaan wadaagay daboolayaa greenkaasi siduu u qabsado gibigiisaba markii aan direction 18 waan ka daayay 25 baan ka dhigay si aan misirku u jilco oo darki doontaan laba waxba sameyn doona inaan sidiisa ku daayo iyo inaan markaa shiido labadaba waan sameyn karaa dadka qaar digaaga sidiisa ku daayaan dadka qaarna waxa sameeyaan alaabtan ay markaa ku shiidaan marka labadaba waan sameyn karaa waxay ku xiran tahay anigu sidaan jecelahay ee ka dad baa jecel in loo martay loo sii shiido iyadana waan eegaynaa labadaba aad baad u mahadsantiin mar kale ayaan hadda noo daboolayaa waan arkaynaa markaas siduu ku soo baxo wadaaga marka waxaan sameynayaa waa yaro shiidayaa waa yaro maratay mashiinkan ayaan kumanayaa waxay raadeen inaan loo shiido oo baxay taasay door bideen annoo waxaan dhawaa wadaaga haddaba markan mashiinka ku shiiday waxay door bideen asxaabtaydii in maaragtay inuu saa noqdo
ساسو نقضي أنا أقول لك وحن دور بذلها إن أنا مش كشيدين مشين كمكسد كا لكن إيجا دور بذتا لبضة بوصة ما ينكرتا مركا دا دون سنة عبتي دا دون سنة على رسيد هلبكا أما الدقاقة مركا دوكا على بتاسك صوب حضي ما شاء الله moment of truth هذا وكان ما شاء الله واو كان عندك السوق هذا يا وحكو جري ادقون كا كان اماجن بري ادقون ادي هذا نقول هلا روتي انت انا كنت تقيا القياس واو هي رفو فيلا ايام قاع كوسينيا مركلة واو لوك ذات ما شاء الله منك هذا هذا دوني سيد مركلة وحم الشيد نيسيد لكن أنا قم أنت ويدور بذن إن لو شيدو صفي بليو غير كودن ثابتودن ولود أتبنى دي سلام يا دمانتي ما هذا بقى